علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السند كسر دوادة ورك صبح نمي علن سيد ميديا يوال صبح نمي جمعا خوض بحساسي أي نصو سعد فضلا نلا جوك حق حساسي تليه نسا يقرون كآدن عدي أو حلك لغا قاضي دب حوغان أو قصارة جيستي أو كدعي مغالة مقدشو لعقتي إمارات كعربتا إي شالي لغو وريجي أيا لغو داخي دولة فدرالك سوماليا ورأي هشي ورباهن تا أيا شي جيسا انتاليس كا نبسوغيد دا يسردون كا قران كا أو حيل كا كا قاضي تليه نبسوغيد دا إي قران كا آدن عدي مغالة مقدشو كاسي أو لغو مقعابي جري قدر محمود قدر سنكا أو أود كلها هالكاسي xogtaani ayaa sheegaysa in taliyaha nisa ee garoonka aadan cadde hore shaqo joojin loogu sameeyay iyadoona haatan xilkaasi lagu wareejiyay haweenay taliye ku xigeenka ahayd garoonka diyaaradaha ee aadan cadde isla markaasna iyada ay sii wadi doonto shaqada halkaasii ka socota sargaalkaani xilka laga qaaday ayaa hore loogu eedeeyay inuu qayb ka qaatay joojinta iyo imaanshihii siyaasadda ka aragtida duwaneed madaxweynihii markaasii xilka hayay ee maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana lagu dhaliilay jiray inuu awood u adeegsan jiray xubnaha mucaaradka isla markaasina laf dhuun gashay ku noqday wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadii nisa ee ku sugnaa garoonka aadan cadde laga qaaday dhammaantood garoonka magaalada muqdisho lama oga in go'aankaani ay wax ka ogaayeen madaxweynaha xilka ka sii degaya maxamed cabdullaahi farmaajo taliyihii kumeelgaarka ahaa ee nisa yaasiin farey iyo saraakiil si weyn ugu dhowaa maxamed cabdullaahi farmaajo sidoo kale lama oga inuu arrintaani wax ka og yahay madaxweynaha cusub ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud iminkana wax walba ayuu samayn karaa liis dheer ayaa u qoran madaxweyne xasan sheikh maxamuud waxaana la doonayaa in gebi ahaanba qof kasta oo taliya ahaa ama shaarka dowladda ku dhibaateyn jiray mucaaradka iyo shacabka soomaaliyeed in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dhinaca kale dab xooggan oo xalay ka kacay goob ganacsi oo ku yaalla isgoyska banaadir ee magaalada muqdisho iyada oo ilaa waqti dambe lala tacaalayay khasaare xooggan ayuu geystay lama yaqaano khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay hase ahaatee olole xooggan oo dabkaasi ayaa lala tacaalay ciidamada amniga gawaarida gurmadka deg dega ah iyo dabdamiska ayaa gaaray halka uu dabka ka kacay iyagoo isku dayay in ay dabkaasi damiyaan islamarkaasina khasaare xooggan ayaa la soo sheegayaa dadweyne fara badan ayaa sidoo kale gaaray goobta hase ahaatee ciidamada dowladda ayaa cirka u tuurayay rasaasi dadka aysan ugu dhowaanin halista dabkaasi dababka ka kaca suuqyada ayaa aad ugu badan magaalada muqdisho iyada uu dhowaan uu mar gubtay suuqa weyn ee bakaaraha iyo suuqyo kale ee yaryar ee ku yaalla magaalada muqdisho dhinaca kale dowladda imaaraadka carabta ayaa shaacisay in soomaaliya ay ugu deeqday lacag gaaraysa 9.5 milyan taasi oo ah gargaar bini aadinimo oo deg deg ahi deeqdan uu amarkeeda lahaa madaxweynaha cusub ee imaaraadka carabta sheikh maxamed bin sayid al nahya ayaa qayb ka noqon doonta taakulaynta dadka saamaynta weyn ku reebeen abaaraha xilli ay xaaladda abaaraha dalka ay ka sii darayso imaaraadka carabta ayaa sheegay in ujeeddadu tahay in ay ka qayb qaataan daboolidda baahiyada dadka soomaaliyeed arrintani ayaa imaanaysa saacado kadib markii lacagtii dowladda imaaraadka carabta ee dowladda soomaaliya ay xayirtay bishii abriil 2018 la fasaxay iyada oo lagu wareejiyay safiirka dalkaasi imaaraadka u joogo muqdisho qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu yiri xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu wareejisay dowladda imaaraadka carabta lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo horey loo bixiyay dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheikh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga gurmadka ee abaaraha iyaga oo ka wada hadlay sidii ay wax u qaban lahaayeen abaaraha dalka kulankan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii degdeg gurmad loogu gaarsiin lahaa qoysa Soomaaliyeed ay abaar xooggan saameysay xubnaha guddigaani ayaa intaasi kadib guddoomiyaha u gudbiyay codsi la xiriira lacagihii faraha badnaa ee laga qaaday musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha si qayb ka mid ahi loogu deeqo gurmadka waxna loogu qabto dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata musharaxiinta tartanka oo kor u dhaafaysay soddon qof ayaa mid kasta waxaa uu bixiyay lacag dhan 40,000 oo dollar taasi oo ahayd mid lagu diiwaan gelinayo tartamayaasha oo ugu dambeyntii ka soo dhex baxay madaxweynaha cusub xasan sheikh maxamuud dhankiisa sheikh aadan madoobe oo ka hadlay kulankaasi ayaa guddiga u sheegay in sida ugu wanaagsan uu golaha ula shaqayn doono uuna tixgelin doono dalabkooda guddiga gurmadka abaaraha ayaa haatan wada dadaalo xooggan waxayna la kulmeen madaxweynaha cusub oo ay kala hadleen xaaladda abaaraha ee dalka
kula madani aya imaana ya xilli ay haatan dalka ka jirto abaar aad u daran ayada oo la soo warinayo in gobolada qaar ay dadka u dhinteen biyo la'aan halka qaar kooda ay ka barakaceen deegaanada ay ku sugnayeen ama ay ku noolaayeen fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media lacagtii ay dawladda ka xayirtay imaaraadka carabta oo maanta la fasaxay isla markaasina ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo safiirka imaaraadka carabta oo u duulaya dalkaasi imaaraadka carabta madaxweynaha cusub ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa gebi ahaanba si degdeg ah lacagtaas u fasaxay maanta lacagtii dowladda imaaraadka carabta ee dowladda soomaaliya ay ka xayirtay bishii abriil 2018 ayaa ugu dambeyntii maanta la fasaxay iyada oo lagu wareejiyey safiirka dalkaasi ee muqdisho sida ay ila wareedyo xaqiijiyeen siideynta lacagtani oo dhan 9.6 milyan ee maanta ayaa timid kadib go'aan ka soo baxay maxkamadda gobolka banaadir oo lagu amray in la fasaxo lacagtaasi sida ay ila wareedyo ka tirsan maxkamadda u xaqiijiyeen warbaahinta sidoo kale waxaa ka dambeeyey madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud kadib go'aankaasi ayaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxa uu lacagta ku wareejiyey safiirka imaaraadka carabta ee muqdisho maxamed axmed ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa 7 Janaayo 2020 wuxuu dowladda imaaraadka carabta ka raali geliyey dhacdadii bishii abriil 2018 ay dowladda soomaaliya ugala wareegtay lacagtaasi oo laga soo dejiyey garoonka aadan cadde wuxuuna amray in la fasaxo isla maalinkaasi madaxweynihii hore maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa soo saaray go'aan ka dhan ah dib u celinta lacagtii dowladda imaaraadka carabta wuxuuna gudoomiyaha bangiga dhexe ka dalbaday in uusan ogolaan in go'aanka rooble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaasi isagoo go'aankaasi lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal dhinac qaatay muranka rooble iyo farmaajo ayaa waxaa 3 Janaayo soo faragelisay maxkamadda gobolka banaadir oo soo saartay amar lagu hakinayo bixinta lacagta imaaraadka taasi oo hakad gelisay in lagu wareejiyo dowladda imaaraadka carabta si kastaba maxkamadda ayaa hadda u muuqata in ay maanta beddeshay go'aankeedii hore waxayna soo saartay amar cusub oo lagu fasaxayo lacagta ugu dambeyne dib loogu celinayo dalkaasi imaaraadka carabta wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo u duulayo dalkaasi imaaraadka carabta dhinaca kale wasiirada soomaaliya oo ansixiyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa fariin cad u diray dowladda cusub shirka golaha wasiirada uu maanta shir gudoominayay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa waxaa lagu ansixiyey xeer muhiim u ah socodsiinta howlaha dowladda xeer nidaamiyayaasha lagu ansixiyey shirka golaha wasiirada ayaa kale ah sharciga maaraynta maaliyadda hindisa sharciyaadka kaluumaysiga iyo siyaasadda maamulka howlaha hay-adaha samafalka islaamiga ah shirka oo ay fadhiyeen inta badan golaha wasiirada ayaa waxa uu ra'iisul wasaare rooble ka dhagaystay warbixino kala duwan oo la xiriirta shaqadooda isaga oo ku booriyey dardargelintooda sidoo kale golaha ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee dalka xasan sheekh maxamuud oo dhowaan xilka kala wareegayo maxamed cabdilaahi farmaajo uu kaga adkaaday doorashadii 15-kii May dhacday madaxweyne xasan sheekh maxamuud horey waa ugu hambalyeeyey mar kale ayaa u hambalyeynaya aniga oo ku hadlaya magaca golaha wasiirada waxaan leeyahay allaha u fududeeyo hawsha culus ee uu qabtay madaxweyne xasan sheekh ayuu yiri ra'iisul wasaaraha xigaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble ugu dambeyntii waxa uu ra'iisul wasaaraha faray golaha wasiirada si hufnaan leh u gutaan shaqadooda ayaga oo dantooda shaqsiga ahay kor marinaya midda guud isla markaasina daacad ugu adeegaan bulshada soomaaliyeed si gaar ah wasiirka diinta iyo awqaafta ayuu sheegay in uu si weyn ula shaqeeyo madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud maadaama lagu jiro xilligii xajka la aadayay isla markaasina musuqmaasuq layska ilaaliyo dhinaca kale magaalo xeebeedka kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah jubbaland ayaa 5 sano ay lasoo dhaafay wajahday culayskii ugu xoogganaa ee ka dhashay dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyey axmed madoobe iyo dowladdii dhexe u hogaaminaya farmaajo kismaayo ayaa haatan waxaa u baryay waa cusub kadib doorashadii madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo xilligiisii la aas-aasay jubbaland gaar ahaan sanadkii 2013-kii shacabka kismaayo iyo guud ahaan jubbaland ayaa haatan baahi weyn u qaba isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka maadaama uu saameyn xooggan ku yeeshay hardankii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladdii maxamed cabdilaahi farmaajo iyo maamulka axmed madoobe qaar ka mid ah shacabka kismaayo oo ka hadlay isbeddelka dhacay ayaa sheegay inay ka rajaynayaan madaxweynaha cusub sidoo kale gabar kale oo ka mid ahayd dhalinyarada kismaayo ayaa ugu baaqday madaxweynaha cusub inuu jubbaland ka qaado cunaqabataynti la saaray sanadihii lasoo dhaafay dhinaca kale wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka jubbaland mudane saleebaan maxamed maxamuud oo ka hadlay xaaladda maamulka ayaa sheegay inay wadaan qorshe cusub oo ay ku wajahayaan gobolka gedo si xal loogu gaaro wixii dhacay master saleebaan maxamed ayaa sidoo kale xusay inay gobolka ka samayn doonaan dib u heshiisiin kadibna ay dhisi doonaan maamulada gobollada iyo kuwa degmooyinka
Jubbaland ayaa dagaal siyaasadeed oo culus la gashay madaxweynaha xilka ka sii dagaya oo ciidamo fara badan geeyay gobolka Gedo taas oo sii hurisay xiisadda labada dhinac isla markaasina cunaqabateyn xoogan ku soo rogay magaalada Kismaayo si kastaba ha ahaatee shacabka reer Jubbaland gaar ahaan Kismaayo ayaa aad ugu faraxsan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayagoona sheegay inay neef iminka ka soo fuqday iminkana loo baahan yahay waxyaabihii uu horay u qalday farmaajo inuu iminka saxo Xasan Sheekh Maxamuud dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka